سياسي خليف عثمان حاج الشامع او كميدا مسؤولين تحسب معارض كه ودني او رئيس غار سينا يي تلفيش كهريال ايا ايديمه او جيديه حكومه دو غلودين كه كاي مدحوين موسى بيحي عبدي وحانو شيغين اي حكومه دو دغه كفريست دواق اي قيلدانته كسو ييديسا حالده بيلااند اي كجيرتا غوبلكه توغديرا سيدو كلا سياسي خليف ايا مدحد حزب معارض كه ودني وحو كدفاعي ايديمه او سو جيديه سياسي عبد الرحمن احمد علي وانا كان سوغاريمه سي كهلايا عبد الرحمن أحمد علي وحو آدو أفلقاتي مضحظة وطني وكيب مدي هاي مشرح أحمد حويني قدوميها حسبقة هر كيبو بأيو عباري مضحظة ندي مضحبة الله هذا الشخ وحكا سبه يسكوير هذين عبد الرحمن وحنو شيقيا صدح حسبقة رمبا ونانو صدح قدوميها نولانا حقيال بيليهين وحيليهين هدي الله هيدا مكردقا يأفيرنو way isu jawaabaan anigu deetaraan siiya mooyaane xisbiyada madaxdooda waxa ma oran karo waxaan ku leedahay waxa ay inaan raga aad isku darajada tiin ama isku leebarka tihiin aad wax tiraahdo aad iyo aad baan uga xumahay waxaad kaloo tiri xisbiya la furaya xisbiyada maxaa loo furay xisbiyada saddexda xisbiba inuu ururada la furo way isku raacsayin ee waxaadan fahmin waxa la isku diidan yahay anaa kuu sheegaya haddaba waxaa lagu diidayaa doorashooyinka sida ay u kala horreeyaan ha loo qabto iyo loo qaban maayo tii ugu dambeysay baa la soo hormarayna intaas u baa la isku hayaa hadday in la saxana waa loo baahan yahdo shacabka wax dooranaya iyagu ay ka dhiibtaan fikirkooda iyo sida saxda inay ka dhiibtaan laakiin marba siday doonaya inay u nacableeyaan oo la yidhaahdo sidaa u dhow loo yeeriyo bulshada Soomaaliland baynu dulmayna oo wadada ka leexina saxda ah taasina ma aha mid sax ah maaha mustaqbalka qof waliba isaga ku xun tahay haduu dariiqo toosan ama haddii Alla ka dhigay sida wax ku hagaagayaan diido oo isaga nacableeyo ama sacabka u garaaco xisbi wuxuu doonayo ama madaxweyne wuxuu doonayo waa inaga shacabkeena ku lumayna marka hore wan la qabtaa doorashadii madaxweynaha doorashadii haddii Ilaahay idinku ka dhigayo golaha guurtida ururadii la furaa sidaasay u kala horreeyeen inaad eegtay in kala booyaani hadalka sax inuu dadka galaaba wanaagsan intaan leenayna waa intaa xisbiga wada intuu leenayna waa intaa haddaan Cabdiraxmaan ahay urur baan furanayaado ururada waan taageersanay inaan ugu furtana waan doonayaa dabcan siyaasadeed baan leeyahay waayo golihii deegaanka berig dhaweed baad isu sharaxday markaad is sharaxday gobolka Togdheer baad iska sharaxdo ninkii ugu codka yaraabaad ahay waxaa laga kari waayey ninka inay edelka u daah edel ku dooran maysa adiga ninkaagii golaha deegaanka loo dooran waayey dadka xisbi kugu soo saaraya kugu dooranaya xaq u jooga taana waxaan ku leedahay iyada lafteedana dib uga noqo isqiimay adigu musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro madaxweynaha mustaqbalka gudoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Haaji Xasan iyo xisbiga dhammaantii hadalkaa ilanka ka soo yeeray ee aflagaadada ana xaal ka bixinaya waayo isku degan baan ka soo jeedaa madaxweyne dadka oo dhan baad madaxweyne u tahay mucaarad iyo muxaafid dalka halkuu marayo iyo halkuu ka jilcisay ee maanta baahida weyn ka jirtaan kuu sheegaya dadkii reer miyiga waa baqti biyona ma haystaan baadna ma haystaan abaar baa haysa madaxweyne weli adoo ka hadlaya kumaan arag meeshaad golaha tagtaba waxaad ku celisaa ururadu way furayihiin taa anigu kaala hadli maayo dee xisbiyada madaxdooda taa ka wada hadlaysaan laakiin waxaan kuu soo yarjeedin lahaa dadka reer miyiga ee baqtiyabaan anigu xogogaal u ahay inaad dadkan u soo jeesato ka warhayso waa dadkii cashuur bixiyaasha ahaa wuxuudii wax lagaga soo celiyo iminka gobolka la yidhaahdo sanaag leelahay xaafidee ninka la yidhaahdo boqorbuur madow baa biyaa u dhaabiya anaguna reer dhuqoshe baan ahay ilaa toban magaalo yaanu biyaa u dhaabina iminka wixiba way isla go-een dalku khatar buu ku jiraa taana hataa waan ku yar xasuusinayaa madaxweyne waxbaa ku mashquuli xusbi dhan oo dee intii kaleba kaa hooseysa baad yaa ku shaqaynayo ururada iyo hay-ada qaranna waynu u leenahay dadkana ma adigu usoo gurmo oo dowladda usoo gurmato ama baaq caalamiga u dir ama tijaarta ula hadal baaq waagu meel fog buu gaadhayaay
كلمة ده هسه عشان إن أمانتك ولا هذا كنا عبد الرحمن تريكة تلفيش كهريال مقالة البرعو.